maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii hay'ado ka socda UN ka ay magaalada Johor ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle u soo gaareen u kuurgelida iyo indhaynta xaaladaha kala duwan ee magaalada ka jira. Gudoomiyaha degmada Johor Cusmaan Maxamed Qutaar Cusmaan Barre ayaa warbaahinta uga warbixiyay kormeerkaas iyo waxyaabihii kale ee ay kala hadleen isla markaana ay u bandhigeen hay'adahan ka socday dhinaca iyo UN ka. Marwa xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayuu sheegay in ay hay'adahaasi u gudbiyeen baahiyaha kala duwan ee xilligan ka jira isaga oo weliba ka hadlay kormeerada ay sameeyeen iyo halka ay ku bixiyeen. Marka aan wada galno waxaan ku kala qaadanaynay sida baahiyaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan degmada Johor, waxaan magaciisi aan u gudbinay qoraal oo ka turjumayo baahiyaha ka jiro degmadan. Sidoo kale ora ahaanna waa u gudbinay, hase yeeshee balantan waxay na dhaheen insha allah waa isku soo noqonaynaa, wixii noogu soo baxo ayaan qaban karno ayaan qabanaynaa karaankeen ah. Waxaana noogu darnaayay sida fatahaadaha iyo maxaa la dhihi jiray dadka xoololeyda iyo beeraleyda ee anyaxa iyo dhibaateeyey iyo biyo la-aanta qaar meelooda qaarkeedna ka jiraan iyo webigii oo dayactir u baahan wadooyinkii magaalada oo burburi iyo wadadii ka baxaysay intii soo galaysiba. Sidoo kale in loo baahan yahay in loo helo magaaladan biyo suur loo helo oo biyaha ka suuro, waxyaabo badan oon ka hadalnaa jirto. Haddana waxa waaye waxay ku kooban yihiin oo faahfaahin laga dhex helaa warqadaha oo aan dhiibnay. Anaga waxa nooga qorsheysan waxa waaye dadkaas sida aan qeyldhaan badan magaciisa aan uga gudbi lahayn cid kasta oo magaciisa kaalma ka geysan karto. Deegaano hoos yimaada magaalada Johor ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso biyo yari iyo sidoo kale dadka oo mararka qaarkiis wajaha dhibaatooyin dhinaca fatahaadaha ah. Dadka beeraleyda ah inta badan waxay dhibaato ku qabaan fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle oo marar badan dib u riday dalagyadii ay beerteen. Tani waxay qayb ka noqon kartaa in xal waara loo helo fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle iyadoona ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagaga hortago marka uu webiga biyaha keeno maadaama xilligan uu xilli hoose marayo. Cumar Guux, warbaahinta City, Johor. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.